هندي آخر يدونا ما سمعك عيد اللي يهذا دول كدوف واحد تري محاد الكدوف ككيناي محاد اليو أبوري إن دا يلا آل تشوجو محاد معدي دول كينا كدوري إن على دهان محاد اللي تيا بربارتا كدورشي دول كودو هويو محو دكر قب دول كينا كودا تمر كودا جيستي إن هدي الله دول تالو دلان كين يا عروتا بدو كدو معدي يلا حاتك كودا جند ذبذا دول كينا بدو كنم عذا كودا هان سدور ugu dibbeeyay baldugo dhaymanka iyo luulka ku dheehan dhulkeena hooyo baldugo daldalaalka saaran dhurtiyo u bixii dhulkeena baldugo dhalintiyo barbaarta ka dhowrsan inaa la dhoofin dhurwaag iyo horarka dhoohan ka dhuumo dhibtiisa daadan hadhaafsa naftaada dhiilo dhaliil iyo gaajo waarta hadhowrun waxaanad dheehan dhibtiisiyo deefta saaran hadheegan wixii dhammaaday adoo dhiilada arkaya dhawa ninkii dagaalow dhagayso hadaan dhulkaaga dhowrin hadaan dhulkaaga dhowran hadaan dhibtiisa dheefsan hadaan dadaal la joogo ku dhaadan inaad dibbayso ma dhaabna dhigaalintaadu waxba weli dhiisha saaran inaan dhowro dhagaysto wixii la dhigaalinayo dhexdeena wixii dhaliila inaan dhidibada u laabo anaa dhusigaya dheefta dhawaaq baxayaa iftiimay dhulkii hooyaa dhaliilay dadkiisu inaanay dhowran wuxuu yidhi dheeha saaran dushaydiyo dhidibadayda dhammaan dhumucdiyo laxaadka rabbaa igu dheehay dheefta dharaanna rag baani dhowran rag baan igu daadanaynin daliishu markay dhammaato dhankayga hunkaa ku dheehan dhibtiyo u bixii dhankayga dhaliil moogaa dhammeeyey intuu dhowr sano ka dheeftay muxuu dhamac igu abuuray muxuu dhidibada dhankayga ka dhowrshaanoo u dhowrsan muxuu dhuxul igu dhammeeyey u dhaartay ninkii i dhowrtay u dhaartay ninkii i dhowrtay ku dhaartay waxaan u dheefshay dhammaan dhalintiyo barbaarta u dhowray sidii dhallaanka u dheehday sidii dhashayda ka dhowray dhibaato maagan u dhowray wixii dhex yaallay ilaa dhidibkayga hoose.